Thank you. هيد مناسبه لو خوسي اسكاشiga dhaxmaray isbitaalka caruurta Minnesota iyo shirkadda Hinaan Xijaabis oo isla qaatay dhar asturan oo bukaanka muslimiinta iyo kuwa kale ba qaadan karaan. I find it very special that we're all here today and this launch is happening during the month of Ramadan. Hinaan Xijaabis waa shirkad ay aasaastay gabadh Soomaaliyeed oo ku dhalatay kuna kortay dalka Mareykanka lagu magacaabo Hilal Ibrahim. Hilal Ibrahim waxay hore heshiisay la gashay shirkada waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Amazon, dukaanka weyn ee Nordstrom iyo kuwa kale, taasoo muujinaysa in ganacsiga Soomaalidu uu kor u kacayo gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. We're committed to providing equitable and inclusive care through every aspect of the family experience. Dr. Amli madaxa caafimaadka ahna gudoomiye ku xigeenka arrimaha caafimaadka caruurta gobolka Minnesota waxayna soo dhaweysay iskaashiga dhexmaray isbitaalka caruurta Minnesota iyo shirkadda Hinaan Xijaab iyadoo xustay hanaanka cusub ee caruurta muslimiinta iyo faa'iidada uu isbitaalka u leeyahay. Today you'll hear more about our newly launched modesty gowns and the impact that they'll have on countless families here at Children's Minnesota. To tell you more about this project and how it began is Mona Rippey, leader of the Muslim Employee Resource Group. Mulkiilaha shirkadda Hinaan Xijaabis, Hilal Ibrahim, ayaa faahfaahin waxay ka bixisay iskaashiga dhexmaray shirkadda iyo waliba isbitaalka caruurta gobolka Minnesota, iyadoo xustay sida ay u dabooshay baahida bulshadeedu ay dareemayso. Maanta ay tahay maalinta labaad ee bisha Ramadaan, waxaan soo bandhignay at Children's Hospital oo Minneapolis ku yaalla maro ama shaati asturan oo dheer oo xijaab wata oo ilmaha iyo dhalinyarada oo patients hospitalka jiifa ay xiran karaan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay gabdho Soomaaliyeed oo isugu jiray macalimiin iyo dhakhaatiir, kuwaasoo bogaadiyey hal abuurka ganacsi ee ay soo bandhigtay Hilal Ibrahim. Magacayga waa Shugli Jimcaale, waxaan ka mid ahay gabaqaabiyaasha ka shaqeeya isbitaalkan Children's Hospital. Waxaan isugu imaanay maanta gabadha walaasheena Hilal noo furtay gownska mise dharka laga xirtay risaalada oo asturaad leh. Anigu macalimad ayaan ahay Minnesota Sci-Tech Academy. Marka inay ilmaha naga helaan isbitaalada markay yimaadaan meel lagu soo dhaweynayo oo dhar asturaada la siinayo, aad ayaan ugu faraxsanahay. Hambalyana waan leenahay maasha Allah. Waxaan rajeynaynaa isbitaalada kale ee badan ee isbitaalada caadigaana insha Allahu tacaala inay wada gaarsiiyaan. Maamulka isbitaalka ayaa soo dhaweeyey fikirka Hilal, waxayna aad ula dhaceen dharkan asturan oo ay bukaanka muslimiinta u diyaarisay, iyagoo sheegay inay caqabado kala kulmi jireen marka isbitaalka bukaanka la seexiyo. Maradan aan ugu talagalay dhalinyarada muslimka ah oo hospitaalka ama ilmaha muslimka ah inay xirtaan, haddana hospitaalka fikradda markayna la qaateen waxay u arkeen faa'iido weyn ay muslimka keliya u keenayn, laakiin bulshada ama dhalinyarada oo dhan oo hospitaalka jiifa inay ka faa'iidaysanayaan. Hilal oo dareenkeeda cabirtay ayaa sheegtay inay maanta u tahay maalin weyn oo ay la midowday isbitaalka caruurta ee gobolka Minnesota. Waxaan ku faraxsanahay anoo gabar oo Mareykanka ku dhalatay oo muslim ah, Soomaali ah, waxaan ku faraxsanahay inay hospital oo Mareykan ah arintan nagula taageeraan oo nala qaataan. Marka inaan meesha ka sii wadnaan insha Allah rajeynayna. Fikirka ka tarjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee soo bandhigtay Hilal ayaa waxaa soo dhaweeyey guud ahaan bulshada muslimiinta ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Minnesota, Mareykanka.